Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaxda Somaliland Maxamed Xasan Radal ayaa kulan ay warbaahintu dirtay ka ahayd la qaatay guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Markii uu kulankani soo ilaaday ayay warbaahintu isku dayday inay maareeyaha wax ka weydiiso kulankan iyo waxyaabaha uu daarnaa. Hase ahaatee gabi ahaanba maareeyuhu wuu ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ah ka siiyo warbaahinta. Ayaa ka yeeraayo jabaa arigilite liba qoreys bay qoreysi lacagii waqtigii wasiirka ee waha duulista maxamed xaashi lacagii la qaadi jiray hadda lama qaado halkay ku dhaca lacagaas dhankiisana gudoomiyaha gudidaasi Nasir Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan ay wada qaateen maareeyaha iyo waxyaabaha uu daarnaa waxa kamid ahaa xeerkan waxa aan saxsay leeyahay xeerka leeyahay hay'adda duulista madaniga oo xeer lambar 70 golaha ka saxay waxa kaloo jiray markii hore waxa jirtay wasaarad baa jirtay la wasaarad duulista oo wasiir baa joogay hadaan eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan aadana waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ariga wasiir magaa waxaanu ka wada hadalnay sideeba hadduu ahaa adiga aad madax ka noqotay sideeba aad ula jaan qaadi kartaa wasaaradii meesha ay ka baxday xeerkan uu sameeyay kii aadna sameeyay qodobana ay ku jiraan halka waxa nooga soo baxday inka ahaan ay u baahan yihiin in ay insha Allah ta'ala mustaqbalka dhow wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer lambar 70 madaarka marka la eego wasiirkii wasiiradii kala dambeeyay waxay wareejiyeen dhammaan wax kasta oo ku xeerna madaarka waxa weeye baarkii waa la wareejiyay oo private baa laga dhigay waxa ka shaqeysa loo yaqaan delta ayaa ka shaqeysa waxa la wareejiyay security-gii madaarka waxa ka shaqeysa loo yaqaan SRM sidaalka iska barayfsa ka shaqaysay star la yiraahdo waxa noo cadaatay oo doodayadii faraha badan ee dheer ka soo baxday in hawsha iminka lagu jiro bal sidii at least qaar ka mid ah kuwaasi ay gacan tahay hay'adda ugu soo noqon lahayn waxaana hawsha galay oo koko oo kor dhacayba ee maareeyaha hanti dhowrha guud ee qaranka oo iminka gacanta ku haya baalista ee qaar ka mid ah shirkadaha private-ka ee iminka airport-ka Hargeysa kaliya ayaa inoo shaqeeya taasna waan kuwa hadalnay markaa in madaarada dalkana in la maalgeliyo hase yeeshee miisaaniyadii sanadkan loo sameeyey may noqonin mid ku filan laakiin maray wuxuu noo xaqiijiyey in mustaqbalka dhowsho tacaala talaabooyinkaas ay u qorsheysan tahay waa qodobka hawada in la wareegtay waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya wuxuu noo cadeeyey arinka inay runtii talaabooyin fara badan ay ka qaadeen oo ay sugayaan in talaabooyinkaasi ay minadhal wax ku oola inay keento oo laga heshiiyo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Sab TV Hargeysa